dhowr iyo afartanka sano fartan ay qornaydna horumarka ay samaysay bugaag badanaa lagu turjumay oo luqado kale ku qornay oo dadkeenu aanay fursad u heli lahayn inay aqristaan maadaa ka gaartay wasiirkeena reer Jabuuti hadda halkan ka hadlayay wuxuu ka mid yahay dadka juhdiga badan geliyay bugaag badan oo luqado kale ku qornay muhiimna noo ah taariikhdeena muhiim u ah iyo jiritaankeena iyo xataa maxuu istaraatiijiyad inaan degsanno muhiim noogu ahaay oo luqado kale ku qornaana dadkii turjumuhu ka mid yahay oo ku qoray af soomaaliga waxaan leeyahay waa mahadsantahay maxaa lagu